السلام عليكم أصحاب دقالك إذا هانتين با كولنتي ونكسون أوعان هل كان نغتا ونسان وا جنالك ونغس بات سومالي جنال فضلنا ديتا بغشاد غريسون صوب وغطو جنالك بردان كولن هاي يوتوب أم با فيسبوك أم بيج كولن هاي حولي هاي سبسكراب نوسار فرن نورده كامبرالك فرو سيمر بخوصو كانو وحيالان سوق لينو لاغي شيري كومنتي نوسي ee saabta qaliga waxaan fiirin doonaa ciyaaraha maanta oo iska ciyaari doono ila sagaal ciyaarood waxaan ka mid ah Leeds United oo badin doonta Millwall oo inaa badin doonta Queen Park Rangers oo badin doonta Aston Villa oo badin doonta Stoke City badis Sheffield United badis Wolves badis Everton badis iyo pointo para Everton iyo bas asxaabta ee qof waa bedeli kara anuu san hada leeyahay badis aan ku badan ku qoda kuwaas laakiin pointo para Everton kale waa ka dhigi kartaa waniga soo kale badis barbaro waya my wolf is yar fiican waay san farjeeniyo oo badis ah leeyahay soo kale badis aan mid waa kale soo kale kuin bin raakale soo okay wolf soo kale waxa ka dhigi kartaa badis barbaro hadii aad saarato $10 oo kale yahay faa'iidaysa $100 $100 $100 $100 $100 saartaa $0.5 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